شركان وحو كوساب سنة مانتا ومشروع عن رئيس اللي يرادو ومدوين كي مدو سوص عدي سنة كيلا سوى دافاي وهير جيب كيبو مرايو وزارة حنانا حوالاها ديرتي داغ دولود فدرالكا ايا كو عسونتي دولودا حمناكا دولود فدرالكا وحان نسيها بصاميله قبل وضي شركة وحان الفلاقين دونا إن شاء الله انتو شركة سعودو قابده إلى لكو المي هرماركي لغي سميهي وحيابها دمان إيو تلوينك إيو تسالوينك لو بحين دونا إن شاء الله شركة نوصعون دونا ورئيسي رميسترن وحان بحين دونا هدي لها مركة دي شركة سوقي بقبوغو أدوان أوفر حسنا جوي قبل وضي شركة إيو قابدك وصعودو وحان هدى أغاسمياشي قود إيو إسكدوياشي أي حوق ساري دونان أقابده إلى لكو المي إيو هرمارك لغي سميهي ان شاء الله waxaan rajaynaynaa mashruuca mid uu dadka Soomaalidu ay doonaan waxyaabo laga bartay insha Allah waa soo bandhigi doona markuu dhamaado insha Allah mashruuc wuxuu qayb ka yahay mashruuc weyn oo la yiraahdo Island Project oo yaani dadka dawladda Soomaaliya oo dhan laga fulinayo laakiin rais qaybta la yiraahdo waa qayb ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ayuu wax ka fulinaya marka wasaaradda dawladda goboleedada inta badan waa laga fuliyay sida Jubaland oo kale hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeed iyo hata puntland waa gaaray meel kala duwan ba laga fuliyay marka si fiican buu u socday run ahaantii inkastoo ay jireen caqabado iyo waxyaabo kale insha Allah talooyinkaasna waa la soo jeediyay qaybta technicalka ama farsamada ah ayaana insha Allah si hoose ugu wada hadli doona hadii la hadmo communicate ama waxaan ka soo bixi doona insha Allah war saxaafadeed shirkeena ah xoolo dhaqatada in la taageero dadkan nugul sidii kor loogu soo qaadi lahaa ikaabiyaasha in la dhiso sidoo kale xanuunada in laga hortago ayuu wuxuu ku saaraya sidii dabagalka cudurada loo sameyn lahaa sidoo kale calafka xoolaha in la horumariyo sidoo la socotay dadka Soomaaliyeed waa dad xoolo dhaqataa intooda badan sida daraadeed ma yaqaanaan hadda xirfado badan ma jirin oo ah in calafka xoolaha xoog la saaro marka hadda waxa jira qaabab la isku xiraayo dadka soo saaranaya calafka iyo dadka xoolo dhaqatada ay suuqi loo sameynayo suuqi xoolaha oo kale in la sameeyo dhismooyinka muhiimka ah kaabiyaasha muhiimka ah xanaanada xoolaha